maasada lahaa ee u dhaxeeyay naadiyada kubadda cagta ee Arsenal oo maanta Emirates ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. ciyaarta dhawaan ayay soo ilaatay 2-0 naxa guusha ay ku qaadatay kooxda martida ahayd ee Liverpool. You will never walk alone. Arsenal maanta si wacan ay u ciyaareen waliba qaybtii ugu horeysay 1.8 iyo 4.7 inay helaan jeclahay ayay weerar ahaan sameeyeen waana wax lala yaabay in iyagoo Liverpool la ciyaaray in weerar inkaas ay sameeyaan laakiin qaybtii labaad isbedelada ayaa la filayaa in macallimiintu ay ka sameeyaan heer wanaagsan waxaana sida caadiga ahayd bedelkii uu sameeyo ku guuleystay macalinka Liverpool Jurgen Klopp 2-0 ayay ciyaartu ku soo dhamaatay gool daafac Arsenal ayaa iska dhaliyay goolka labaadna waxa Liverpool u dhaliyay Luis Diaz kaas oo inta badan maanta ka ciyaaray garabkii Mohamed Salah waliba qaybtii dambe Luis Diaz markii Liverpool jaanta isla heleen Elliot iyo xidigii kale sida Jones oo kale marka laga saaray Jota uu yimid waxaad moodaa in kooxda isla jaan qaaday wiilka lambarka Bradley lambar 2 ka ciyaaray Arnold dhaxda la keenay maadaama Arsenal ay keeneen Martinelli Klopp shaxdu u bedelay isla markiiba Arnold dhaxda loo geeyay wiil yar oo mahara ah oo macaangiga waxa loo saaray Martinelli marka Arsenal jaanta ay isla heli waayeen Bukayo Saka waa uu ciyaaray maanta inta badan isagii Odegaard laakiin saameyn way yeelan waayeen dhinaca Liverpool waxa ammaan 100% iska leh daafacyada qadka dhexe haday ahaa lahaayeen Kanote iyo Quinsa wiilka Otter Quinsa la leeyahay dabcan waa ku helnay uma baahna daafac kale inaan soo iibsano waa ciyaaryahan la isku halayn karo kubadda ama ninka kubaddan uu ka saaraa ma aha ciyaartooyda inta badan qalqal gasha maray Arsenal isku dayeen halfka hore inay pressure soo saaraan ciyaartooyda Liverpool gaar ahaan daafacyadii qadka dhexe markii kubadda loo baaso kale inay handadaan waxaan arkay kulan dhawaan u dhaxeeyay Arsenal iyo Brighton inta badan wuxuu ku dheelaan qaybta dambe ee difaaca golaya ayaa baaska soo bilaabay Arsenal pressure saaray maanta pressure ka soo kale ciyaareen laakiin ma usartan galin Gabriel Jesus ayaa weerarka Arsenal ka maqnaa Arsenal kubadda way ciyaaraysaa laakiin dhameystirkooda ayaa inta badan waxa uu yahay midaan la isku halayn karin dhinaca Liverpool maanta waxay ka jiiftay oo aan si wanaagsan u ciyaareen qaybtii hore oo kale Jonas si fiican muusan u ciyaarin waxaad moodaa in kulankii ugu dambeeyay uu kale kan laakiin ninka ugu xumaa ay maanta garoonka soo galay wuxuu ahaa Cody Gakpo maanta wax uu haayay ma leh Bruno wuxuu isku qalday Elliot iyo wuxuu saaray booski Salah isagoo yaani bidix ahaan isdhaaya ninkan ku ciyaara Gakpo dhinac kale ayuu dhaxdu dheerisay marka ciyaartu way socon weys hadii Elliot dhaxda imaan lahaa Gakpo dhinac saar la Diaz inta saar lahaa waxa la filayay inay jaantis la helaan Liverpool si kastaba aatee Emirates ay Liverpool 2-1 ku soo badisay waxayna taas ka dhigan tahay in Liverpool 3 kulan kadib ay ka soo adkaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal tartankan FA Cup-ka Arsenal iyagu way ku dhiban yihiin inay Liverpool ka adkaadaan kulamada horyaalka iyo kulamadii ugu dambeeyayba waliba gool tiri intaas ka badan ayayna Liverpool ka dhalisay Arsenal Diego Jota ayaa 4 kulan oo uu ku ciyaaray Emirates 5 gool ku dhaliyay laakiin maanta ma xamuusa dhalin inkastoo ciyaarta markii bedel lagu soo galiyay Diego Jota Jini baa la yiraahdaa ninkaas wax weyn ayuu ciyaarta ka bedelay waxaadna moodaa inay jaanta isla heleen weeraryahanada qadka dhexe daafacyada Liverpool laakiin taageerayaasha Liverpool inta badan waxay isweydiinayaan Darwin Núñez Darwin inta badan waxaad moodaa nasiib inuusan lahayn waa la ordaa waa la dheereynaa nina lagu dhacaa waa la gambinaa laakiin shabaqaas ma gelinaya kubad waxaa jirtay Arnold uu soo qaaday Jota madax uu ku dhuftay kadibna birta ay ku dhacday birta markay ku dhacdo kubadda wuxuu soo laabatay Darwin Núñez dabcan hadii ciyaartooyda qaar ahaa laayeen kubaddaas gool ay haleed laakiin nasiibkii ayaaba ninkan diidan laakiin waxa la yiri sabra sadkiisa ayuu helaa sidoo kale Liverpool maanta waxa ka maqnaa ciyaartooy fara badan Arnold walaalkiisa Robertson mar dhow ayuu imaanaya ninkaas waa dhiigii dheecaanka Simicas ninka reer Greek isagoo soo laabtay Stephen Bechetic cunug lahaay waa soo laabtay Thiago waa soo dhow yahay
وانو محمد صالح نو وتارو اندو إنو بروبريم تلياني وحي يرادان سنسي محمد صالح نو بروبريم محمد صالح الآن واحد دبعت مالي أرسنال مانتا وإنه كسر فرحاني ولاد بايدي سلام يا صاحب يال اف كابك أوريجي حسعيقا يان أصاب بحني صاحب كين قنعية أصحابته كوعسو بيش كان يا صاحب هذا كله بحن إذا كعد سنين وقال كان سيشر جريسان صاحب هذا كله أما تقرأ شر اللي يسيدو قرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته